بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دواد ولالي البرنامج كني قصد ما انتي قال دي دوائنو كسر قادن دونا إن شاء الله تعددي لغو سحري رسول كينا صلى الله عليه وآله وسلم يهودي فالكا كدن بيي ساحركي يسحروله يهودي أهم أن أغهرين وحين براروشننا نبي إله صلى الله عليه وسلم وابن آدم وبشرا رسولا وبشري آدم رسولا لباتا سيدا أني جاما أدقا أي كوسو قاردي سو أي وسو قاردي جرت صلى الله عليه وآله وسلم طبعا إلهي وأوحو كيلا لي إن بني آدم قعنتي سو كبحو أما أوقف ابن آدم أودلو والله يعصمك من الناس إلهي بكا إلى لنا هي محي ضدك إنه كدلان لكن لقما إلى لنا النبي عليه الصلاة والسلام رباطه إن لو جيستو مركا رباطه إن ولو جيستو إن شراء قالة دي قريشة باو جيستو تي قالة دي كلا يهود مركا رباطه إن كن نبي لو جيستو وحاكم إذا إن لسحري أما ماركتي وحنوستي أو بكودي سيد آدم هو أيو بكودان سببتنا وحويان سي أينو إنه وقضيانو لأن النبي إنه هدو ملقي هاي تدكو حي هدهلي لهايين مربرسية قبادة يكو قبادان وان ملق ملق نانو إنه وكو مدى ينكرنا لأنه جنسية دينبا ما أها لكن رسول كإلهي صلى الله عليه وسلم وآدم وابن آدم وبشر إنه إنه لامدا وحنوسانيا وبكونيا وعافي ماضيا فقير بنقونيا تاجر بنقونيا وهكذا ساود المرحلة ده آدمه ومرو لما انتدو ودمره رسول كإنه صلى الله عليه وسلم iyo xaaladaha kala duwan nabigeena kaleey salaatu wasalaam waa la sixray sida uu soo saariyay xadiidka imaam al-bukhari iyo gairkiiba ku sugan aisha waxay leedahay waxaa la sixray nabigeena sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sixir kula noocyo badan ayuu leeyahay marka aisha ayaa sheegtay waxay tiri kaana yukhayyal lahu yaani waxba nabiga istuusi jiray sallallahu alayhi wa alihi wa sallam oo wuxuu u malayn jiray inuu gurigiisa uu u tagay ama xaaskiisa u tagay ومنو تجين صلى الله عليه وآله وسلم أن سحر كاسي مركا سامين كمول لهين أن وحيجا أما قلبي سا أما صلاته سي عباده إن كيس سامين كمول لهين وسحر مركو جورجي سو آدو يعني ونوع كم إذا سحر كويان مركو جورجي سو تجا ما حاس كيس وسكون ضيعين وتجا أن مارك تدي بعد هذا سي إيمان يسوم سبحان الله مرك النبي عليه الصلاة والسلام مدة حنوسنيه صلى الله عليه وآله وسلم مدة عمره حنوسطي مالن مال ما هكما دايو إلهي بريء دعا ودعا دعا إلهي ببريء ودعا يستو ودعا يستو ودعا يستي كد ابن إلهي بفرجيك أنا صلى الله عليه وسلم إلهي بكأقبلي وروح النبي جنوا مستجاب الدعوة أن يسوع أهرده لبا ملك بويم ملك جي وروح فريستي النبي جن عليه الصلاة والسلام مدي حيسم ملك لنا وروح فريستي النبي جا lugihiis marka labadii malag bay iswaydiyeen waxay dhayn ninkan xaaladiisu waa sidee subhanallah malagii kala u jawaabo wuxuu yiri marbuut yaani wuu sixran yahay subhanallah malagii ba wuxuu yiri oo yaa sixray wuxuu dhahay waxaa sixray yahuudiga labid ibn al-acsam yahuudiga la dhaho magaciisa labid ibn al-acsam oo muxuu ku sixray wuxuu ku sixray karfeed ama shalada timaha lagu shalaysto soo ma taqaanaan karfeedha iyo timihii ayuu ku saxray iyo geetimireed caleentiisa waxaasuu ku saxray subxaanallah nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu soo kacay arrintii buu saxaabadiisa u sheegay khaasatan cali ibn abi taalib iyo camaar ridwaanullahi calayhim iyo qaar kaloo saxaabadiisa ka mid a waana loo sheegay meesha lagu aasay meesha lagu aasay waxay ahayd ceel la dhaho magiciisa darwaan ceelkaas ayuu geeyey yahuudigaasi dhagax hoostii ceelkii intuu geliyey subxaanallah ayuu dhagax hoostiina sixirkii geliyey kadibna saxaabadii baa ka soo saartay ridwaanullahi calayhim jamiica ilaahra allah ka ahaade sixirkaasi mid noocma buu ah sixirka uu ku sixray shaydaankaas la dhihi jiray labid ibn al-acsam wuxuu ahaa timihii nebigeena calayhi salaatu wasalaam iyo karfeedha ilkaha karfeedha yacni waxaa laga yaabaa inuu guriga ka helay guriga nebigeena calayhi salaatu wasalaam tintiisii uu karfeedhii uu ku feedhan jiray iyo timihii deetana arrintaasoo ku sixray arrintaas ayuu ku sixray sixirkuna waa wax jira oo waa shay maaragtay dhici karaya ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر ضدك أي سحر كبري ترين سحر كبرك وشي ترو أوقفك سامين أمراد كوية لنكرة وايه نبي عليه الصلاة والسلام مركي الله شيء جوح وفري إنه سحر كلا صار سحر كي مركي لا صار نبي جنا وحى لقو أخي كسو دقي المعوذتين لبعض صورات معوذتين كقول أعوذ برب الفلق يقول أعوذ برب الناس ولقو أخي صلى الله عليه وآله وسلم مركي وقو أخي أي أيوة نبي جو بوكسدي تتر واحد مودام حي إن حرق كحدنا نبي جل جفر صلى الله عليه وسلم تتنوع في ماضي صلوات ربي وسلامه عليه نينك سحري وحال ديتري لبيد بن الأعصم يهودي دجنيد مجال ده مدينة أي دنانير العد دنانير بس يسوع وحي تري محمد ورك وآخرنا يسوع هو سحر مركو إنه سحر الناس سحر كاس سحر كي مد لا مدا أي إنه كل سحر النا تتري يهودي جالس لبيد بن الأعصم وساحرها سحر ولا أها فعلية أي مرك النبي جنا سحر عليه الصلاة والسلام لبيد بن الأعصم ولا شيء أي وحي تري هدي محمد والرسول وياهي سحر كأنه سحرنا ولا شيء قدونا ولا سيخبر ولا شيء قدونا مركز سبحان الله النبي جل عليه الصلاة والسلام مدة طبعا وصمري مركز دمن إلهي سبحانه وتعالى كأقبلي أو إن فرج كي كاني إلهي نور حسود كي لبس وردود عظيم ووين وأهل بدر صوردود إلا جم جن قال إلهي سبحانه وتعالى لباتنا تشينكا يئنسي قال بدر ومعوذتين كقول أعوذ برب الفلق يقول أعوذ بربي الناس waxa kale oo la tilmaamay sixirka nabiga lagu sixray wuxuu ahaa timthaal yahuudiga wuxuu sameeyay timthaal timthaal waxa weeye waa sawir in ka samaysan shamac shamac dabka lagu shido sameeyaan laakiin shamacaas oo kale qof ibni aadam oo kale uu ekeysiyay deetana wuxuu ku muday cuqad cuqadkuna waxa weeye irbado ayuu ka taaganay cuud billaah 12 irbadood deetana nabiga markii lagu akhriyay suuratul falaq iyo suuratul nas markasta lagu akhriyo irbad ba furmisay subhanallah oo furantay ilaa ma nabiga sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa afi ma dhi ilahi u afi ma dusi hadaba nabiga naxii salatu wa salam yahudiga sixray mudilin asla na saaxir ka hadii la qabto waxa weeye wala dilayaan laakiin isaga lama dilin yahudiga la dhaho maxay labiid ibn al-a'sam wuxuuna nabigu tilmaamay sida xadiiska saxiixa ah ee saxiix bukhari uu ku yaala wuxuu yidhi fitna ayuu uga cabsaday ama maaragtay dhibaato weyn inay dadka ay soo gaadho marka maxaa loo dil waayay waa su'aal la isweydiinayo maxaa loo dil waayay yahuudiga nabiga saxiixa calayhi salaatu wasalaam saaxiibka labiid ibn al-a'sam su'aal labaad ayaan ka jawaabina oo ah suurtagal ma tahay in nabiga ilaahay la sixro isagoo nebiya oo qur-aankii akhrinayay oo dikrigii akhrinayay taasina waa su'aal labaad oo aynu jawaabino dad maaragtay bidcoolayaala oo axaadiista sugan ee nebigeena ka sugan ama sunnada nebigeena calayhi salaatu wasalaam la dagaalama haddaynu ku horeyno su'aasha ah maxaa loo dili waayay yahuudiga labiid ibn al-a'sam waa mid ee nebigu wuxuu sheegay sida xadiiska saxiixa uu tilmaamayo fitno ayadoo looga cabsanayo ilaahayna qur-aanka wuxuu nagu tilmaamay alfitnatu ashaddu min alqatl fitnada ka daran maxay dilka ka daran marka fitno haddii la dilo fitno weyn oo ka dhici lahayd awgeed ayuu nebigu aan u dilin taa waxa weeye culimadu waxay dhahayaan waa kow waxa kaloo suurtagal ah oo nebigu aan u dilin sallallahu calayhi wa alihi wasallam nebigeenu naftiisa umuu aargudi jirin hadii jiraan oo marka dhibaatada isaga shakhsiyan ay u soo gaadho sallallahu calayhi wasallam wuxuu ahaa mid aad u cafis badan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh dhibaatooyinkii ay nebigeena jidhkiisa u geysteen ama ay keligii u geysteen nebiguna calayhi salaatu wasalaam naftiisa umuu aargudi jirine marka ilaahay iyo diintiisa diin alislaam lagu xadgudbo ayuu nebigu markaa sallallahu calayhi waalihi wasalam uu aargudi jirin taasina waa qodob kale subxaanallah qodobka kale waxa weeyaan oo xikmadda meesha ku jirta waxa weeyaan nebigeenna waa loo sheegay ilaahay baa u sheegay subxaana watacaala sida xadiidkuna uu tilmaamayo ilaahay baa ishaafiyey buuri ilaahay baa hee aniga ishaafiyey waaye haddii ilaahay uu nebigeena uu shaafiyey subxaana wa tacaala bani aadamka kale ama muslimiinta kale adduunka ku nool oo laga yaabo inuu sixir uu asiibo ama sixir uu ku dhaco sixirkiina weli qofkii saaxirka ahaa oo shaydaanku isku dira hadiya jeraale
oo intuu shaydaanku qofka uu ka hadlo u dhahayo hebel baa ku sixray. Dabadeedna hebelkii ku sixray waxa weeyaan in la soo qabto, shaki lagu soo qabto, deetana isagiina la dilo. Mar nabigeena calayhi salaatu wasalaam isaga waa loo sheegay, laakiin inagu ma ogin ilaa iyo dee caddayn caddaana aynu haysano ama markhaatiyaal aynu ku helno sixiroolahaas aynu ku helno. Markaasi aanay arrintaasi u noqonin arrin xujo u noqota maaragtay qof kastoo dhahay hebel baa isixray, hebelkaa isixrina waan dilayaa, si aanay xujo u noqonin ayuu nebigu wuxuu dhahay aniga ilaahay baa ishaafiye subxaanahu watacaala. Saaxirkana in xadka sixirka lagu fuliyo waa in markhaatiyaal loo haysto, dee maaragtay caddayn loo haysto, waanay ahayn un maxay tuhuniyo wax lagu shakiyey ama shaki un aanay ahayn. Taasina waa qodob kale ama waa xikmad kale oo iyaduna meesha ku jirta. Marka nebigeenu muu dilin yahuudigaas, waxaa kaloo ay culimmadu tilmaameen sababta aan u dilin waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabay diinta islaamka inuu dad badan uu kusoo soo geliyo ama uu kusoo jiito diinta islaamka, oo mar haddii uu dilay maaragtay uu dilay yahuudigaas ay dad badani ay firdhan lahaayeen ama ay ordin lahaayeen. Su-aashii labaad aynu rabnay inaan ka jawaabno waxay ahayd sidee ayuu sixirkii loo sixray nebigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo nebiyullaahi ah oo macsuuma sallallahu calayhi waalihi wasalam. Jawaabtu waxa weeyaan, waxaa iminka horta jira dad bidcoolayaal, bidcoolayaal sunnada nebigeena la dagaalama. Xadiid nebi oo saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ku yaalla ayay dafiraan si badheer oo caddaana u dafiraan, subxaanallah, ayagoon wax xujo ah oo maaragtay daliil aanu haysanin, keliya caqligooda iyo maskaxdooda isticmaalaya. Marka waxaan ugu jawaabinaa oo aanu leenahay, nebigeena calayhi salaatu wasalaam jidhkiisa iyo jawaarixdiisa physically jidhkiisa bani aadamka kale uu kala mid ahaa, ibni aadam ayuu ahaa. Dhibaatada soo gaadha ibni aadamka ayaa nebigeena soo gaadhi jirtay. Wuu gaajoon jiray, wuu xanuunsan jiray, wuu bukoon jiray, faqiir buu noqon jiray, taajir buu noqon jiray, caruuruu dhali jiray, walwal iyo walbahaar baa la soo darsi jiray, wuu farxi jiray. Ibni aadamka kale ayuu la mid yahay sallallahu calayhi waalihi wasalam, laakiin waxyiga ilaahay baa ka ilaaliyay subxaanahu watacaala jinka iyo shayaadiinta. Haddii xataa nebigeenu uu xanuunsanayo, haddii maaragtay nebigeena maaragtay uu sixirba xataa oo xilligii uu sixirku uu ku dhacay sallallahu calayhi waalihi wasalam, waxyigiisa iyo qalbigiisa iyo caqiidadiisa iyo diintiisa may taabanaynin, manay saamayna kumay lahayn. Waxaan u dalila aayaadka qur-aanka ah ee ilaahay qur-aankiisa nagu tilmaamay suuratu shucara, wama tanazalat bihi shayaatiin wama yanbagii lahum wama yastaticuun innahum can issamci lamacsuuluun. Qur-aanka ilaahay shayaatiini ma soo dejinin, umana dhowaato, mana maqlaan, umana haboona, mana maqli karayaan, oo way ka xijaaban yihiin kitaabka ilaahay iyo waxyiga nebigeenna in lagu soo dejinayo sallallahu calayhi waalihi wasalam. Marka jawaabtu waxa weeyaan, nebigeenu aadamaha ayuu la mid yahay, wixii waxyiga, wixii maaragtay qalbigiisa iyo caqiidadiisa ah saameyn kuma lahayn, laakiin jidhkiisa saameyn ayay ku lahayd, laanno sixirku saameyn buu leeyahay, waa shay xaqiiqa ah oo maaragtay qofka bani aadamka dhibaato u geysan kara ama dhib u geysan kara. Nebigeenu sallallahu calayhi wasalam xadiis kale oo saxiixa wuxuu ku tilmaamay in ibliis almalcuun, ibliis, ibliiskii malcuunka ahaa uu isku dayay inuu nebigeena uu dhib u geysto isagoo salaada tukaniya, isagoo salaada tukaniya. Deetana waa kii nebigu intuu qabtay sallallahu calayhi wasalam salaadii subax buu ku jiray intuu qabtay, ibliiskii ayuu halkaa hunguriga ama qoorta ayuu ku dhigay ilaa naqaskii uu maaragtay uu ku dhigay ibliis, oo uu nebigeenu yidhi labadeeda farood suulkayga iyo farta ku xigta ee murdisada ah ayaan lucaabkiisa, lucaabku waxa weeyaan dhareerkii afkiisa kasoo baxay subxaanallah, oo qabowgiisii aan ka dareemay buu yidhi sallallahu calayhi wasalam. Waxaan doonay buu yidhi nebigu inaan ku xidho derbiga masaajidka, derbiga masaajidka inaan ku xidho, oo caruurta magaalada Madiine joogta ay ku cayaaraan ama maaragtay ay dhagxiyaan. Kadibna waxaan xasuustay ducadii walaalkay Sulaymaan, nebi Sulaymaan calayhi salaam uu ku ducaysanaya maxay, ilaahayow mulki iyo boqortooyo waxaad isiisaa cid aniga iga dambaysa aan u cuntamaynin. Dabadeedna wuu sii daayay sallallahu calayhi waalihi wasalam. Isagoo markaa salaada ku jira ayuu markaa nebigeenu sallallahu calayhi waalihi wasalam uu qiimeynayay ducadii nebiyullaahi Sulaymaan calayhi wacala nabiyina afdalu salaati wataslim. Marka ibliis baa xataa isku dayayay maxay, inuu nebigeenna uu dhib u geysto oo ilaahay uu ka ilaalinayo subxaana watacaala. Midda kale waxaa ku jirta waa mucjisa ku jirta, oo mucjisada ku jirta waxa weeyaan yahuudani waxay u sixirtay nebigeenna bal inuu ka caafimaadi karo,
إلهينا وكا عافمات سيئة تاسنا وحي واحد معجيس صلى الله عليه وآله وسلم وحكا لو كجرتا ماشا بني آدم ككلية مسلمين تكلا سحر كو كدعا أما إشا أما وحي على سيدان وكلا إيقونا ما رتعبان إيا وحا لوكو جوابيا رسول الله محمد أو أهدد كبكي وخير خير كبادنا أي دباتا وكيسي تيادينا ويكو كيسان كرتا دباتا ويكو سو عصيبي كرتا qaabkii uu isu daweeyay nabigeennu iyo qiraa'adii quraanka lagu akhriyay oo yun baadigana lagu akhrinaya oo maaragtay aad ku shaafiyo bisa insha Allah ta'ala wa jazakum Allah khayran ana ka ku joojiyo wa barakallahu fiikum wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.